Noor Abdow, Councillor, Township. Meeshaan fadhigiisi fadhiga ugu horeey ma aha mar uu noo imaaday dadku waa yaray waayo gelin yar oo baabaan sameeyney laakiin maanta waxaan arkayaa in la soo buuxsamay yacni deerin ugu jirta awgeed marka hadalkayga ma badna annaga bahda la yiraahda weytaan murule weytaan maanta waa nala liiday weligay ma daawo kolmaar weligay ma soo marin gabadha markay hadash ood wiilka hadli oo yarki duwadi aad hadl ilinayga imaan see lagu qaaday umad kale ay ku qaaday oo adi lagu leey 2000 keen see nuule war ma qaadna 3000 see ma keenay wiilka ma qaadna gacanaha taaga maba taageysin beena tiga jiini beena tiga jiini maasha allah maasha allah saasoo dhab ah oo laga miri dhaliya ayaa rabnaa oo naga goon Noor Abdow adigana ku soo dhawow